Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Soomaaliland Jaamac Xaaji Maxamuud Ciigaal ayaa maanta hormuud guddiga joogtada ee Golaha Guurtiga Soomaaliland guddigana ay ka soo xaadireen xildhibaano dhowr ah ayaa waxa guddoomiyay guddoomiyaha joogtada ee Golaha Guurtiga Soomaaliland Siciid Yaasir. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Soomaaliland Jaamac Xaaji Maxamuud Ciigaal ayaa waxa ugu horeyn ba xildhibaanadu ka dhageysteen warbixin ku aadan tamarta macdanta shidaal qodista iyo shirkadaha leerka ee ka howlgala deegaanada Soomaaliland iyo waxyaabo kale oo warbixintiisani ku jirto oo daaran wasaaradda wasiirka ka yahay. Anagu xilka aanu dee qaranka u hayno waxaa intaanoo raaca waa macdanta waddanka in macdanta ku jirta loo soo saaro loogana faa'iideeyo shacabka. Annagoo taa ka duuleyna ogna isla markaa in waddanku dhaqaale u baahan yahay, hadee waynu ognahay waddankeena dhaqaalaha halku ka joogo. Waxaynu la soo baxnaa bidda ma jiraan, waxaynu dhoofino waxa ka jirta waynu ogni. Markaa inaynu helo resources kale dee waa lagama maarmaan. Sharciyeer wuxuu ina farayaa ama distoorku ogol yahay suuqu waa xor, tartanka ganacsiga furan, ganacsiga furan qof waliba siduu doono inuu socdo, ma haystaa gawaarida aan ka sheekeynayo. Dee waa in la regulate karayaa, waa inuu nidaam leeyahay. Haddii kale dee waa fawda ayaa ka dhacaysa ama khatartiisa aba fura badanaysa. Marka waxyaabo lagu tartamay iyo waxyaabo lagu tartami karin baa jira. Waxaanu markaa imika wadnaa nidaam aanu shirkadaha wada wadno, badankooda isla fahamsannahay, waa war magaalada gudaheeda xarkahan maraya ee fooshxun ee khatarta badan ee iska hor iyo daba imanaya ee iscross garaynaya ee mid walba haytenshanka sido looma baahna. Markii uu dhammaystay wasiir Jaamac Xaaji Maxamuud Ciigaal, wasiirka wasaaradda tamarta macdanta ee Soomaaliland, warbixinta uu siinayay xildhibaanada guddiga joogtada ee Golaha Guurtiga Soomaaliland ayaa xildhibaanadii fadhiyay golahan iyo su'aalaha ay weydiiyeen wasiirka. Su'aalaha ay wasiirka weydiiyeenna waxay u dhignay sidan: magaaladana dushay ka miinaysan tahay, magaaladana dushay ka miinaysan tahay, maalin kasta oo layn la jiidayana dushun baa la mariyaa. Haddii wixii idinka horreeyey ay ku dhaceen oo ay baahidii hore ka faa'iidaysteen, intii aad awoodda dawladdu awoodaysatay maxaad uga joojin weydeen? Miinadan dusha sare lagaga xidhay maxaase idinka qorshaysan? Imika waa dhismahan qalabka luminaya wuxuu marka labadaba mid baana soo qaadine, mid waa soo qaadayo xaggan nidaaminta magaalada iyo in dib loo habeeyo wixii horta hagahan aanu samayno. Waxa dambe ee la samaynayo horta halkaasi ka bilaabmayo, lama samayn karo ilaa hagaha lagu fadhiisiyo oo nu abruuf garanno wuxuu ku fadhiyaa qaabkii loogu talagalay. Marka wixii dambe, wixii hore, wixii ka dambeeyey intii hagahaasi soo baxay wuxuu ku samaysmayaa. Waa horqabato waynu ka hortegaynaa inaan dhibaatadu sii socon. Taa aad baad uga u dareensan tahay. Wixii hore dhismayna in dib loo habeeyo ayaanu ku tala jirnay. Dadku dir may ku wada fadhiyaan. Marka miyaanay habooneyn shirkaduhu inay ku tartamaan suuq oo free market laga dhigo? Tartanka miyaanu xor ahayn, waxaa shirkadaha loo daaweynayaa. Sidaan ku sheegay, distoorkeenu wuxuu barayaa ganacsigu tartan ku yeeyo wax. Waa xor, macnaheedu dee qofku waa xor. Haddana siduu doonad ma yeelada ma yeeli karo. Xorriyaddu xad bay leedahay, nidaam bay leedahay. Wax la isku qofku intuu doono wuxuu doono kuma kici karo. Marka waa hagid iyo maamulid ee xorriyaddii lagama qaadayo ciddaba. Tartan weeye waa tan kuu sheegayay, waa in la tartamo. Meeshaan tartan gelaynin waa in la nidaamiyo loo ogaado. Yacni haddii aynu dhahno tartan lagu tartamo magaalada gudaheeda oo waxaasoo khasaare aynu sheegayna ka dhacayaan,
دوال لقى أول لقى هرتجي بقى عالمكو ترتم باشرة لكن هو regulated وإن له ده الشرع وايد فرد يا نظام المفروض بقى تعسين في هذين إنه ترتكم وكه الله يو يلا ترتموا وواجب وعلق معي صور قاصر فرحان قحنوك تلفشن كاستار أرجيسا.